kulankan oo socon doona muddo 3 shaysa markana u jeedadeysu tahay minsalka ku haysa sidii haweenaha Soomaaliland ee xiligan isu diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashooyinka wakiilada ee deegaanka ee dalka kuna kala abtirsada xisbiyada siyaasadda Soomaaliland iyo sidoo kale haweenka kale dhankooda ka go'an tahay inay qayb dhexaad ka qaataan horumarka dalkooda ay isaga kaashan lahayn sidoo horumar waara looga gaari lahaa horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo kobcintiisa maadaama horumarinta dhaqaaluhu qayb dhexaad ka qaadato horumarka dal gaaro oo kulankan oo gaasimkiisu waa mid u reeban ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland ee loo soo gaabiyay Alqasal oo gacan dheeriye ka helay ururka dawladaha hoose ee dalka Netherlands ee loo soo gaabiyay VNG International ayaa xilura Osaka ka furmay halkan waa hotelka Mansour waxa dhankooda qayb dhexaad kulankan gaasimkiisa ka qaatay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale ururka haweenka Soomaaliland ee Nagaad oo kulankan uu goobjoog ku ahayn qayb ka mid ah musharixiinta gabdhaha xiligan isu diyaarinaya ka qaybgalka doorashooyinka fudan ugu soo haya haween xilibana oo xiligan ku jira golayaasha deegaanka dalka ay waxa bilow goorba halkaas sharaxaad gaar ah kaga bixiyay muhiimadda ay ka leeyihiin qarsoomida kulankan Khalid Abdi Xisi agaasimaha fulinta ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland ee Algasal ee tobankan waxa lagu talagalay in Alam Salaam Maxamed uu noqdo tobar ay ka faa'iidaan dumarka Soomaaliland oo dhan laakiin sidoo kale waxa uu daran yahay dumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha dhaqaalaha waa ognahay oo waa faktorka ugu muhiimsan nolosha oo dhaqaale la'aan wax badan ma hirgala marka dumarkiina roolka ay ka leeyihiin dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalkaba taana waxaan filayaa inaan aad uga dhagaysanahay marka waxaanu joodada u bedelnay oo aanu ka dhignay in dumarku aan siyaasadda iyo xildhibaan doonasho iyo ayna noqon in siyaasadii campaign dabaaldaan laakiin dumarku ay saameyn kala ballaaran ku leeyihiin dalka iyo siyaasadda iyo waddanka dhisidda oo ah dhaqaalaha oo ganacsiga u badan ganacsiyada ugu yareera ugu badan dalka waxaa gacanta ku haya dumar dib u dhiska dalka iyo waqtiyada adkaana cidii ka soo futaamasi ama kala soo dabaalatay waxay ahaayeen dumar waxay isaguna halkaa ka hadlay Cabdi Xamuud oo ah wakiilka ururka dawladaha hoose ee dalka Netherlands ee VNG International iyo sidoo kale Nafisa Yuusuf oo ah agaasimaha fulinta ururka Nagaad waa ogtihiin maanta tababarkan in badan baa laydinku tababaray tababaro xagga siyaasadda iyo sida uga qaybgalaysaan ah kani maanta wuxuu aad ula sii taxalluqaa xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaa la xaqiiqsaday oo wadamada hore u maray xaqiiqsadeen in ay aqoonta iyo dhaqaalaha ay lagu gaari karo representationka ama kursiga sare marka maadaama muxuu hayaa xirfada laydi soo siinayay in badan tababar soo qaadateen waxa loo baahan yahay in dhaqaalihiina wax badan laga barto ujeeddada guud ee joognay waxay tahay in la xoojiyo kaalinta dumarka ama haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha maxalliga ah waana lagu isku xiran mar walba marka xoogga waxaan saarnay siyaasadda iyo dhan lagu wada gaari karo waxaan xoogga saarnay siyaasadda dowladaha hoose taasaa keentay marka in dadkii firfircoonaa ama siyaasadda dowladaha hoose wax ka ogaa ee haweenka ahaa xisbiyadana ka tirsanaa diyaarna u ah inay qarankooga iyo deegaankooga u adeegaan in marka aanu annaguna ku dadaalno inaan kordhino xirfadooda aqoontooda dhiirangelintooda taasina markaa waxaan keennay in aan idinku yeelno khabiirka halkaa fadhiya ugu dambeyntiina waxaa kulanka si rasmi ah u furay agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Cali in haweenka soo qayb galo horumarka local economic development horumarinta dhaqaalaha maxalliga inuu yahay hawl aad iyo aad muhiim u ah sidii u ahayd oo leveladii kale ama heerarkii kale ee nolosha ee ahayd xagga siyaasadda inay ka qayb galaan haweenku kas waxaan aaminsanahay wax ka soo qabanayo hadday ka maqnaadaan dii waxaan jirin weeye waxa haween ka maqan yahay waxaan u arkaa inay yihiin waxaan jirin marka hore laakiin waxa muhiim ah hoggaamintooda inay yeeshaan sababtoo ah marka horeba nolosheena hoggaaminteena waxaa lahaa hooyaa lahayd haweenka lahaa hooyaa lahayd waxaa ka dhacay jiray in ay meel ka bilaabaan ay xildhibaan ka bilaabeen markii oo markii ma had qofkii soo baxa ee ay raadto markii way soo diyaarsay meel ay ka bilaabo shaqada hadii la ka dhigo
فيصل محمد آدم فيصل في تي في جسمالي كيبل أرجيسا.